qodobka labaad wuxuu ahaa ee aada looga dooday arrinta gobolka gedo. Sidaa la wada socotaan sidii ay doorashadii Jubbaland u dhacday ilaa hadda gobol state-ka Jubbaland khilaafkiisu marna ma damin. Turxaamihii iyo turunturooyinkii iyo isdiidooyinkii ka dhashay doorashadii Jubbaland ilaa hadda waa tasaamaysay gobolladii maamul goboleedka Jubbaland. Arrinta gedo waxay qayb ka ahayd khilaafaadka shacabkii ku noolaa Jubbaland ay ku qaybsameen doorashadaas. Waxaa la soo jeediyey xukuumadduna ay aqbashay dhexdhexaadiyaashina ay ku taliyeen kow in la sameeyo intaan maamul la samaynin dusha laga keeno in dib u heshiisiin la sameeyo. Arrintaa maamulka Jubbaland may garwaaqsanin in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay maamulaan degmada Garbaheer ay tagaan ciidamo booliis ah oo ka socda nabad ilaalinta AMISOM. Taana way diideen maamulka Jubbaland. Waxaa la soo jeediyey guddi xaqiiqo raadin ah in la diro oo loo diro gobolka Gedo iyo Garbaheere, guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha si ay u soo ogaadaan mushkiladda state-kan Jubbaland inta ay qodan tahay magaalooyinka dhan ay tagaan. Arrintaana way diideen hoggaankii Jubbaland. Intaas markii laysla afgaran waayey waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey. Waxaa aada loo tuunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata qooda shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin, kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wada ogola. Arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka Gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd isteedyada kale, laakiin waxay ku adkaysteen maamulka Jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn, iyadoo hadda dagaal ka dhaceen 10 maalmood ka hor, iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen inay hadda maamul geeyaan. Arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horimaad cusub oo isku dirta shacabka Soomaaliyeed isla markaana aan suurtagal ahayn. Sida uga mid yahay gobolka Gedo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumadda u danaynaysa oo uga mid yahay. Wixii duruufe iyo shacabka dareenkooda ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo sababtay lama rabo wax hadhowto mushkilad keenaya. Intaas oo wax in guddi la diro, in ciidamo dhexdhexaada la diro, iyo in dib u heshiisiin la sameeyo, saddexdaas soo jeedinaydba way shaqayn waayeen.